بسم الله الرحمن الرحيم سودة والله الله هي قطالقة بسم الله الرحمن الرحيم دمان وسلامتهين والله هي قطالقة سودة والله مر والبابا ولي سودوينة إن شاء الله بلير هذا waa walaalkiin saadaqa biyaaladiin oo rabo insha allah inuu maaragta waxyaabaha ay la wadaago soo bata bal insha allah hadduu ilaahay raado insha allah guul soomaaliya ha toosto soomaaliya ha midoodo ilaahay maaragta haraga qabto waxyaabaha dadka qaladkooda oo dhibaatada faafinaayo iyo waxyaabaha qaarkood waa mahadsan tihiin alxamdulilaahi waxaan raali kelin weyn ka bixinaa insha allah hadduu ilaahay raado waxaan raaligelin weyn ka bixinaa insha allahu soo daahitaanka aan soo daahay iga raali noqda soo daahitaanka aan soo daahay oo waayo safar ayaan ahaa marti aan ku ahaa magaaladan alxamdulilah horta siishar greya bliis waa walaalkiin saadaqa biyaaladiin okay شرقري بسم الله شرقري الحمد لله ولكي عبد الرحمن ابراهيم وفي عنا هاي وما حصلت هاي وفي عنا الحمد لله وعليكم السلام ولا شيء سراء ولا شيء افراح سراجي سودو ان شاء الله اقول سودو ولا شيء سيت هاي ابوي وفي عنا هاي روح لي وهذا ما تمنى السلام ان شاء الله waan islaamay ma jeclanaan leef kaan soo galo laakiin danta ayaa qasabtay marka insha allahu bliis codsi waaye haleysan gareeyo calanka soomaaliya maaragtay calanka soomaaliya halagu dadaalo qofkii wadani ah insha allah calanka soomaaliya maaragtay calankaas intuu jiro mar walba calankaasaa naga codsaday soo dhawaada insha allah waxaa nala wadaagi doonaa xog walbaba jirto insha allah haduu leeraado xog walba jirto ayaanu aragtay nala wadaagi doonaa waa mahadsantihiin soo dhawaada insha allah haduu leeraado waa walaalkiin wax walbaba insha allah wax walba waa nala socosii doonaa waxaan fursad sii doonaa insha allah dhammaan walaalaha su-aalaha qof walba su-aal qabtaa inuu iweydiiso sharaf ay iga mootihiin aamiin walaashay ilaahay safar geeyo weli waa safarkii wax yaraa igaga hasal leefka mar horaan soo geli lahaa xogta iyo waxyaabaha wanaagsan mar horaa aan jeclaa inaan nala wadaago waxyaaba waxaan u maleynaa codkiina codkiiga waa maqashina umaleynaa insha allah war jaro cakaar ulmaa soo dhawaada waa nin soo dhawaada sharaf ay gamadu tihiin walaalahayga qaaliga ah aada aada umadaysata mar walba soo dhawaada insha allah waana sii gudubi doonaa haddii aada soo badataan xogteeda hadduu ilaahay raado ishar greya waxaa rabaa insha allah walaalkay daadir waa mahadsan tahay waa bilaabi doonaa insha allah haduu la dhaahdo walaalkay saahil maxamed soo dhawo walaalkay aada u mahadsan tahay shargaraynta igu daala walaalihiin kale soomaaliyeed gaarsiiya insha allah haduu la hiraahdo soo dhawaada walaalahayga soo dhawaada warqadahan aa wato ujeedaan waa warqada cadeen ah warqadan wata insha allah haduu ilaahay raado wararka waa kala bibixinaa haduu ilaahay raado waa kala saari doonaa insha allah haduu ilaahay raado walaalahayga soo dhawaada isgaarsiiye bliis waa ibariya codsi
إن شاء الله أقول إن شاء الله أقول هذا إلهي هذا وحول بوي ورجل وحالك عكار وما إن بسم الله الرحمن الرحيم وأنا جو أح ولكن صادم قبيل جديد ما أعرفي وكل تبراه بالشيء الصومالي وكل تواد إجل سعطان مرة البابا وحول بوي حيث هاي إن شاء الله مرة البابا حنجينا أنا ما أعرف مرة البابا حقتي إذا حالتي إذا نيشي له إن شاء الله إن بسم الله الرحمن الرحيم هرت علي وفي عنا هاي الحمد لله ونبت قبا إلهي وإبدادي الحمد لله دعائنا أيام مرتي متقنا أنكم أنكم المري إن غفل بودا على غفل بإلهي متقنا إلهي وشيلو وحوي مرتي وح كهلابة حبرتي حبرتي ملهان مركب إن شاء الله سودوا وله وحملنا إن بنا سو جسين ونير هالجلنا إن شاء الله دلنا هذا waxaan joogaa maaratay mooshina joogaa oo maaratay martii aan ku ahay in maxamed cilina walaashay gabar Soomaaliyeed oo maaratay jeclaysatay inay maaratay guuxaafadeed aan martii ku ahay walaashay waa maasan tahay kulaytu waxa way Soomaalimada waa wax muhiim ah in waxa jiro maalmahan in baraha bulshada maaratay waxyaabo badan oo ma taqaana isku hadal haayo أنا بسم الله الرحمن الرحيم أرتا ولا شيء فايزو وقبر صوماليين وقبر آدي آدي لو يقانو أمد صوماليين نما عرتي إن كل هيد غير مهمة مغير لباحة كل هيد وحاوي إقران نضحوا واحد دي حالك عرتك أنو عرتي أن أسكو دردرايو إن وحاوي وحوال بابا الحمد لله أرتا مانتا إن آدي آدي وفي عنا هاي وواحد لباحة وما عرتي مانتا المقابو إن إلهي ما عرفت أبقى إجا بالبادية أو إلهي بقى ما هذا كله إيو إلهي ما عرفت أن كل بالبادي تعبني مدي إذا إيو نجي إجا إيو وحول بوجهه إن شاء الله هذا إلهي راضو فحربا إن وحياه بنا كلا قالوا إن شاء الله هذا إلهي راضو سود هذا صوبته وحربا إن سمال دن أي وقته وحجره أو أي تحي إن horta en walaashay faa'iido wa gabar Soomaaliyeed oo dibane faa'iido ila hadba diban tahay ilaahay caafiyo waxa rajaynaa inay ma aragtay mataqaana ay daawo doonto ama ay hadda idaawaneyso wulu aan ma aragtay Facebook aan friends aan kale helo mar walba ay shaqada kala watay waxa jirtay barnaamijyo ah in aan ma aragtay walaashay aniga ayda bil ibar waxa way in islaama xariiri jirin oo ma aragtay waxa ahayd gabar oo ma aragtay dibana ah oo aan ma aragtay dibkeeda iyo wax walba ma aragtay ay umad Soomaaliyeed oo joogay en horta waxaan soo bilaabi doonaa hadduu Ilaahay raado faa'iido en waxaan bartay oo aan ma aragtay la xiriiray aniga ma aragtay raadinayo oo ma aragtay en baraha bulshada ay mar walba ma taqaana ay ku oo jirtay ama baraha bulshada ma aragtay dibkeeda ay ma aragtay ay adduunka meel walba u qabsaday een waxa jirto faa'iido in aan ma aragtay in ilaahay dirtiis wax walba adduunka waxa loo sameeyaa ilaahay subhaan qadira ayaa ma aragtay in loo sameeyaa in ay ma taqaana qofka murkuu qalbigiisa wax walba u daalacanaa ilaahay baa og maanta aniga qalbigay wax ku jiro ilaahay baa og subhaan qadira oo cid kale aan ogeynin ma fahamteen een soo dhawaada waxa waayay asxaabti daawaneysu ila hadal ximruusa in shan kun iyo lix boqol ximruusa waxa rajaynaa inaad isgaarsiin doontiin aad shirgareyn doontiin faa'iido ana wala xiriiray facebook waxaan kula xiriiray ilaa ma arag waxaan raadi jiray bishii toddobaad 2017 aan waxaan ku bilaabay raadin ah inaan ma aragtay walaashay aan la dhibsado la xanuunsado waxaan go'aansaday inaan raadin ku bilaabo bishii toddobaad ilaa ma aragtay bishii sagaalaad oo aan walaashay la kulmay 2 November ayaa la kulmay een waxa dhacday in aan u aragtay Facebook mar walba insha Allah waxa badhigi doona waxa arki doontiin messenger-ka aan kala xiriir jiray oo aan hadal aan qoro jiray oo aan dhihi jiray walaashay faa'iido waxaan u baahanahay inaan ku caawiyo wiil Soomaaliyeed ahay waxaan joogaa waddanka Italia waxaan u baahanahay dibkaaga ma aragtay inaan kula qaybsado si Soomaalimo iyo ma aragtay dhalinyarada ku jirto iyo bil-aadamo inaan kugu caawiyo faa'iido een laba bil telefoonka waxa waaye way ugu dhageysan jirtay oo ma aragtay laba bil telefoonkeeda ma taqaana in ma ii suurtagal jirin in aan la xiriiro in ayadoo ma aragtay telefoonada ma aragtay igu dumi jirtay telefoonada ay ma aragtay markaan la hadlo laba sikin aan la hadlo
وحدي جرت ولكن عن ما تقهانا إن هو مشغول صنع هاي أمر البوي على دل عجرتي وحدي جرتي أبو قبيس علي ولا أبو قكو ولي حمبار هو يعني على علي إيو مارت وحيابه ومارت أنا قلبي كده على عجري مرة ومرة ومركا وان وان أدر قاضي وأدر قاضي جري مرة وروح وناقة إن كده واحد عادي إن أنا ما تقهانا لول نوفمبر على حريرو قدر ولاشي فايزة وحان كبلان قاضي واحد جرتو ماما زيادة فايزو او آنو عرطي ايدو كين جوكتو انا حريري وحان كوري ان ولاشي فايزو وحان اوباهان هاي مارتي انا انا كعاويو وان حسوستا وحا إلسو حرير سي ويل اسكو في عين هين او مارتي على حبة شينا بردهو او انا انا اسكو حافلنا هاني اي اوه اسي واسقب كيدا واسقب كايا مارتك اللي حريري كدب واحد عادي هابين همينا كميدا مكي هاد سيديسا حبينمو sagaal saaxiibeenimo ku dhawaad meelahaas ay faraaqaha ee lehed ayaa la xiriiray faayizana waxay iga codsatay maaratay madqaana inaan been aan u sheegaynin waxaan ku yiri aniga faayizo walaashii macan deen kuma sheegay waxaan ahaa wiil Soomaaliyeed wiil wadaniya wiil jecel dalkiisa iyo dadkiisa waxaan rabaa inaan ku caawiyo waxaan rabaa inaan ku caawiyo ilaahay dartii subxaana qadira iyo ilaahay baa idaalacanaayo marjicili inaan wax been aan sheegi doono ama aan sheego ilaahay baa idaalacanaayo faa'iido waxaan dhahay walaashii macaan waxaan u baahanahay inaan ilaah dartiis ku caawiyo ilaah dartiis wax ka weyn ma lahan waxaan rabaa inaan ku caawiyo maaragtay bila aadnimo adduunka waxa ugu horeeya la isku insaxaan falo oo bila aadnimo la isku caawiyo waxaan ku yiri walaashii bila aadnimada ayaan rabaa inaan kugu caawiyo hadii bila aadnimo la soo tago waxaan rabaa inaan kugu caawiyo soomaalinimo waxaan rabaa walaashii faa'iido inaan hadana aan kugu caawiyo dhalinyarnimo inaan kugu istaago faa'iida waqtigeeda way suurtagal weysay way aamin weysay xitaa hooyadan la hadlay ay ugu dhiibtay markaas waxay u dhahday waxa xusuustaa waxay u dhahday walaalkay saadab kuma aaminayay mana ku aamini kari waxay dhahday adigu wiil yar ah oo ma aragtay oo sidaa u yeela oo timabadna ah oo sidaan camal ah kuma aamini kari waxay dhahday waxay ii qabo weysay dowlad Soomaaliyeed waxay ii qabo weysay ma aragtay siyaasiin Soomaaliyeed waxay qabo waayeen dad Soomaaliyeed oo hay'ado iyo adduun ka socdo adiga ima qabo kartid waxaan ku yiri walaashii macaanay tala saaro ilaahay tala saaraan ku yiri aniga waxna ma awoodi waxaan deganahay wadanka Italia nolosha talyaaniga waa dareemi kartid xaalkeeda aad u xun yahay xagga dhalinyarada waxaan ahaa wiil dhalinyaro ah oo talyaaniga iska degan kana shaqeesto markuu waxna helano kuna laado markuu wax waayna maaratay iska waxeeyo faa'iido way aamin weysay waxa dhacday inay mataqaana ay ugu dhahdo maaragtay hooyadan ku dhiiba hooy hawlul way maqleysaa fiidiyowgana way daawo doontaa insha Allah haddii la helaado hooyadii la hadlay hooyadii waxaan arkaytaa inaan hooyo waxaan soo xasuustay hooyadii fiidiyow waxa jirto ay maaragtay qeyroonaysay ooyneysay oo aanay aadi maaragtay la murugooday oo aanay aad ummadda Soomaaliyeedna maaragtay ka murugootay hooyadii markaa la hadlay xitaa hooyadii waa u ilmiyay hooy waxaan dhahay maaragtay wiil daacadaan ahay hooy way baran doontaa waxaan rabaa inaan gabadhaada dhibka la qaybsado waxaan rabaa inaan wax aan qabo kara aan qabto waxaan u baahanahay aniga lacag ma haystaan ku yiri hanti mali aan ku yiri waxna ma haysti laakiin waxa ah wiil daacada oo wadani ah oo calankiisa Soomaaliyeed jecel walaashay Soomaaliyeed waxaan dhahay waa dareemi kartaa ciidanka xoogga qaranka Soomaaliyeed ee ka tirsaneed waxaan ka dhaarcay hooy waxaan ku yiri gabadhaada waxay difaaceysaan ku yiri dalkayga iyo dalkayga iyo dadkayga difaaceysay dadkiigana ma aragtay ee difaaci jirta marka waxaan ku yiri waa inaa anina ma aragtay dhalinyarnimo aan fikir aan wadanka Italia aan ku keeni karo waa inaa aan ma aragtay aan ku keenaa walaashii faa'iidana aan wax walba aan la qaybsadaa waxaa jirto ma aragtay waxyaabo oo hadda Facebook oo lala wareegayo oo waxyaabo oo la faafinayo waxaan rabaa inaan waxyaabaha qodobada aan kala saaro midda horta waxaan ka bilaabi doonaa insha Allah haddii la helaado فإذا لعق إغاثتي سبحان الله سبحان الله سبحان الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم عن كاس صوماليين عن كاس صوماليين فإذا وح أقبت ما أنت عن كاس صوماليين أيا فإذا وح أقبت عن كاس صوماليين فإذا ما أقبت إن إلهي درتيس إلهي سبحان قادر إن مارتي أيا إدارة عنا فإذا وقبل ولا شيء أبدي واتزنت قفل بالعاد الصوماليين أيا أك فإذا إني متقانا أي وحدي من faa'iido waxaan ku yiri maanta asbarnaynay ay ogaatay in aan process barnaamij aan u furi doono process barnaamij ina walaashii faa'iido aan u furi doono maanta ogaatay ay aamintay oo aan todobaadkii aan la shaqeystay waxaan ku yiri walaalii macaane
waa dareemi karaa dowlad soomaaliya meeshaa ku keentay. Dowlad soomaaliya aniga waxyaabaha naga dhexeeyo meel iga dhig. Soo aniga waxaan ahaa wardani soomaaliyeed, calanka soomaaliyeed ayaan ku faana. Waxaan ku yidhi walaali macaane meel iga dhig, wax dowlad soomaaliya ay ka tahay. Dowladda soomaaliya waa dowladdeeda. Waxaan ogahaan ku yidhi, waxaan ku bartay facebook social mediaha. Run ahaantii soomaalida dhammaan meelbu ay joogto waxaa jira waxyaabo oo maaragtay ay ogyihiin oo indhaheeda aan indhah laga dabooli karin. Faaiido waa dareemi kartiin. Waxaan ku bartay oo ilaahay subxaana qaadir, ilaahay baa idaalacanayo, ilaahay baa aragtay ay idaalacanayo. Faaiido waxaan ku bartay wariye Salmaan Jamaal, samafale wariye Salmaan Jamaal. Waa wada taqaanaan kulleytoo bulshada soomaaliyeed iyo shacabka soomaaliyeed iyo dhammaanba. Waa dareemi kartiin wariye Salmaan Jamaal wuxuu yahay iyo wuxuu gudo iyo wax walba ay tahay. Aniga Salmaan aniga ma aqaani, weligii lama kulmin, weligii lama hadlin. Markaan Istanbul tegan xitaa wallaahi inaan la kulmin, xitaa waxaan arki jiray isagoo waddada ma maraayo. Shaqada aan u tegay Istanbul waxa waaye mid ah in aan waajibaadkay guto, bis keliya ayay ahayd. Okay. Walaalkii Salmaan Jamaal waan u mahadcelinayaa walaal. Maanta waxaan dhihi karaa hoosha adiga aad qabatay, aad bilowday faa'iido wadani facebook ku qortay adiga, ma fahamtay? Waan dareemi karaa faa'iido ayadoo dhibaateysan oo ma arta goomo ku jirto nolosheeda laga sabri doono ayaa u kacday. Aan nolosheeda ilaahay subxaana qaadir ayaa badbaadiyey. Laakiin qofka aan faa'iido wadani aan ku bartay waxa waa Salmaan wariyo Salmaan Jamaal Saciid waaye. Aniga man aqaanin oo waxa waaye waad dareemi kartiin maaragtay dhibaatadii kusoo bilaabatay faa'iido yaa yaqaane. Faa'iido ayadoo Turki joogto wariye Salmaan Jamaal ayaa ifar aniga. Si kale ima ahan ima barin. Waxaan arkay asigoo la dhibaatoonayo oo dhibka iyo Salmaan Jamaal ayaa ibaray. Salmaan Jamaal oo maaragtay mataqaana aan ku arkay oo maaragtay asigoo caawinaya oo xitaa waan xasuustaa kursiga ay maaragtay ku socon jirtay oo u naadinaya u dhahayo walaalyaalo caawiya. Walaalyaalo waa gabar dhibaateysan oo walaashiin ah, waa gabar maanta mataqaana naga mudan wax walbaba. Marka alora markii ay naqatay in wariye Salmaan Jamaal oo aan arkay ayaa u damqan jiray, waxna kama qaban jirin. Oo maantaas aan markaas ma degnin waddanka Talyaaniga oo waxaan ku noolaa waddanka Sweden aan ku noolaa oo aan degnaa Tabori. Dhammaan asxaabta reer Sweden xitaa Tabori way yaqaanaan aniga. Kulleytoo maaragtay wax walba idil oo maaragtay Soomaalida ay ku jirto maanta maaragtay waan u xeedi doonaa waxay tahay. Okay, faa'iido waxay dhahay waxaan dhahay walaashii macaan, ilaahay dartiis ayaan ku caawinaa maanta iyo Soomaalimo iyo dhalinyarana ku caawinaa. Waxaan ku yidhi waxaa jira ku yidhi broseska aan ku samayn doono waxaa ku baxo lacagaha ku baxaan. Lacagaha ku baxaan aniga waxaan ku dhahay sanadkii hore buunta hoosteeda nool, xitaa fiidiyogeygii wadaawo kartiin anoo buuntu hoosteeda ku nool ay jirtay oo aan gabadh anoo buunta hoosteeda jooga aan u damqan jiray. Waxaa dhacday in aan faa'iido aniga aan dhaho walaashii aniga lacag ma haystay. Wax lacaga oo aan haysto maanta habeeraasi ma lahan. Waxaan kugu caawin doonaa, waxaan ku yidhi wax walbo broseska aniga ah inta kugu keeni doono in aniga aan mar walbaba aan u samayn doono, aan kugu samayn doono. Faa'iido waa dareemi kartiin si haddaay facebook lifka ay soo gashay aniga kulleyto ma dhihay igana anagla dad baa isoo wacaya wareerinaya. Walaashay waxaan ku yidhi aniga waxna kuma qaban karin. Walaashay waxaan ku yidhi aniga wax kuma qaban karin, laakiin fursadkaas ayaan ku samayn karaa. Marka waxaan ku dhahaa walaali macaan, markaa fursada samaynaya waxaa baxayo qarash, baxayo qarashkaas adiga iska bixi. Igana anagla hadalka waa qiirosanahay, waxyaabo aan arkay ay ka shakeynaysa adaay arkayay. Laakiin ilaahaydii ayada iyo subxaana qaadir ma taqaanaa ayay u taalaa. Waa qof dhibaateysan ayada maaragtay hal eray oo been ah, hal eray oo been ah hadday sheegto ayadaa dhib ku qabtaa. Walaashay ayadaa dhib ku qabtaa, waa dhibane oo maaragtay iska dhibaateysan oo dhib badan maaragtay ayadaa dhib ku qabi doonta insha allahu hadduu ilaahay iraado.
walaashay waxaan ku yiri aniga lacag kaama rabi, lacag kaama qaadanayay, inkastoo lacaga waxay sheegatay hadda lacag ayda sheegatay, laakiin waxa uu qof walba bini-aadam soomaaliyeed ayaa og maanta in aanay faa'iido lacag aan ka qaadanin. Waxaan beeninayaa in aanay faa'iido lacag ka qaadanin, waxaan beeninayaa in aanay faa'iido lacag ka qaadanin. ilaahay subxaan qaadir ayaa imaqlaay. cid kale oo imaqlayso maanta habeenaasi ma jirto, cid aan wax ugu baahanaa ma jirto. social media qof walba wuxuu sheegayay asigay u taalaa. dadka wanaaga jiro, dadka jecel, shacabkiiga soomaaliyeed mar walbaa jecelahay, mana dhici doonto inaan maaragtay niyijab iyo waxyaaba aan kala kulmo. okay, faa'iido waxaan ku dhahay walaashay macaan, ma rabi in aan maaragtay aan lacag ka qaato aniga. waxaan dhahay waxaan usii ballan qaaday in aan maaragtay walaashay waxaan dhahay waxaan usii ballan qaaday in aan maaragtay xitaa noloshayda aan u istaajinayo, noloshayda inaan u istaajinayo oo maaragtay oo aan wax walbo oo maaragtay ballan aan qaado aan oofi doono. waxaan ku yidhi waxbarashadeedaan kaaga soo degi doonaa, waxaan ku yidhi shaqadeedaan kaaga soo degi doonaa, ku yidhi wax walbo idil wax walbo waxaa ka horyaa kudhaa adiga taas u dhibaataysan. marka waxaa ku yidhi walaali macaane, broseskaaga lacad ku bixayso adiga iska bixi, wax walbo lacag kugu baxo, transportka aniga aan tareeman ku raacaayo, transportka maaragtay diyaarad aan ku raacayo adiga aan kugu imaanayo, waa inaa adiga aad iska bixisid. broseska waxaa jirto waa dareemi karta reer italia og, waxaa jirto lacaga la bixiyo oo berfaturada rabto waxaa la yihahdaa marka dibolo, marka dibolo aan dhahaa, lacagaasaan bixi, lacagaasna waxay gaaraysaa adiga waa lixdan iyo laba eero, waa lixdan iyo laba eero, lacag camal ma ahan. oo aan maaragtay aan ku sameeyey waxaa jiro certificate residence waxa la hadaa jirto oo maaragtay daboolada la saaraa jirto oo aan ku sameeyey. walaashay mayna dhicin ma taqaanaa in aan maaragtay aan hadalkayga oo ballanqaadkayga aan u beeniyo. waxaan dhahay dhowr ballanqaad ayaa lagu soo ballanqaaday waa la'dahay, laakiin ani ballanqaadkayga waa mid socon doono oo aan ka mari dhali doono ilaa aan Jarmalka u keeno. waxay dhahday soomaalida waxaa rabaa aqli inaan isweydiisaan, inaan isweydaarsaan loo baahan yahay. okay, waxay dhahday leenka waa iga gatay 10 kun oo iga siistay, leen 10 kun ma joogo, 13 kun oo joogaa. waxay dhahday mataqaanaa wuu iqiyaamay iyo waxyaaba lamida wax walba oo jiro insha allah waxaa waaye step ayaan u sheegi doonaa. taal naqdo waa qeyrisonahay maanta safar aa ku jira inaan soo galo waxay facebook lifeka, laakiin way inaqaweyse. wax walbaba waxay tahay walaashay waxaan dhahay wax lacaga kaama rabi. waddanka turkiga ugu tegay oo aan la joogay aan kula noolaa, dadka turkiga joogo, istanbul joogo, aaday i yaqaanaan dhalinyarada istanbul oo mar walba ilaahay dartiis igu soo dhaweysay oo xogteeda og, waxaan rajayn doonaa wax walbaba aana ahay inay sheegi doonaan hadduu ilaahay idhaahdo. walaashay waxaan dhahay burseska lacag ku baxayso, waxaan rabaa inaan hadalka soo gabgabeeyo oo xoogaa aan soo koobo. faa'iido waxaa ku baxday lacag gaarayso 4,600, 4,600, 4,600 ayaa ku baxday faa'iida. waxaan ugu baxday mataqaanaa aniga tareemanka aan raacayay roma aadayay waa ka imaanayay, transport baraan galay, diyaaradan u raacay, warqadaha aan sameynayay turkiga brusas ka sameeyey, waxaa lagu xujeeyey turkiga warqado oo brusas lagu xujeeyey iida iyo safarkeeda, qof oo waxaa waaye beeshin ah oo maaragtay oo handicaba ahayd oo xanuunsan sa ogtihiin, gaariga inuu raaco, taxiya raaci jirnay, wax walbaa samayn jirnay. waxaa ahayn shan qofood ahayn, shantaas qofood fiidoogii way daawan doontaa. waxaa kamid a walaalkeed la dhashay cabdirashiid cabdiqadir cabdi, cabdirashiid cabdi aa kamid ahaa, waxaa kamid ahaa gabar faadumo ismaan laho, waxaa qadka ku jiro oo hadda idaawanayo waxaa jiro ilaahay khayra siiyey oo garab buuxda siiyey maaragtay saahil maxamed, wiilka la dhaho saahil maxamed xogteeda ayuu wax walba ku hayaa. faa'iido shantaas qofood transportkooda iyo socodkooda iyo maaragtay 3 bil wax ku soconayo waa dareemi karta lacagtay keeni karto. lacagta 4,000 ay noqotay, 4,600 noqotay lacagtii faa'iido ku baxday. kadib waxaa dhacday markaan soo bixi rinno safarka aan soo aadi rinay ayaa maaragtay shooshoobin sameys iyo baashaal iyo celebration ayada ay sameysanayso iyo waxyaaba badan ayada dad u dadarsanayso iyo walaalaheed waxaa jiro laba la dhalata walaalaa jiraan. waxaa la yidhahdaa firdowso cabdi mahadaa la dhahaa gabar, firdowso ibraahim cabdi maal inay tahay umaleynaa, faa'iido ayay ku hooyo tahay. cabdiqadarna faa'iido maaragtay wuxuu ku yahay ku aabi iyo ku hooyo u yahay. walaalaheeda lacagta u tagtay wix dhamaa ka baxay waxay noqotay adiga 6,000. marka waxay ka dhigatay 6,000 waxay ka dhigatay mataqaanaa waxay ku darsatay 2,000 ku darsatay 2,000 ee waxay dhahday subxaana allah, subxaana allah, saadad ayaa 8,000 ay iga qaatay
فإذا وحي كل جرو يسي لعبت أيد البروسيس كده كبحي لعبت البروسيس كده أيد كبحي إيه وحي كل جرو يسي لعبت أو أنا أنك قاتي يا إلهي بعد على عنا مركي فيزا الله هلاي فإذا فيزا مركي الله هلاي بحيد هذي شن بقول أو دولار صادق أو كسوء أديبو سهلة كم قاتية فاضمة كم قاتية فاضمة سمعنا كم قاتية إلهي نقوم يا أوجيدا شن تاس بقول أو دولار إيسيس فإذا مركي أقول إيسا لعك إيسيسو شو بنا كسوق تي مركي أقول هذي فإذا سكر أقول رقم تي شن بقول دولار العقل وسوء أديك أنا معها العقل هي شن تبقول دولار كسوء أديك تي لعبتي يا راتي شن بقول كلي هذا اللي قدرتي وحالك كلها كون دولار فإذا أنت تركي فيديو بي وحالك طبعا لعب كون فإذا أنا بس كليلة يعني وما سمينين إن أن متقانا إن أن عاوي وأن كينو إن حتى فإذا ضد حجر ودن كي تالي جو وأن أسكو حيال دارداني أو أسكو في عناني أو غير بارما أو صفي عن سودوي أو ترسبورك كبهي إن حتى فإذا لعيا وأروريناي تدكا أغار أسحاب تيدا لعيا وسوق قالاي دايرو حجرتو أو لعيا السوق أرلسي بقول بقول إلا ولو بقول السوق أرلسي أو أم أرتي ودن كي دلمركا أنكو إيماني أوكي فإذا وحنكو إذا وحنكو بيننا إن أن إلهي سبحان قدرك عبسنا وأن فإذا لعيا عنك قادنين وأنا فايزو نلبتي نلوشي نكورا إن وحاربا هل ولحاتو إنا أغاتين هل ولحاتو صومالي إنا أغاتين واي إن أنا هذا فايزو لين كقضى لحا سبحان الله أنا هذا فايزو لين كقضى لحا ما إنتا سو جهد ياكو بيخي لحا ما إلا حير وحان سو قاري لحا أنا سو قاري لحا إنا عسبتال كأي موشن كقل شي كراس تهيد أن كو جيفتو أو أيد أن هوس جيفتو أو أن عاوي أو أن قد قديو أو كراس تهيد أن جيفتو محن معقولة لو بهاي هاي إني كذا بس لعو إقاط ليه الغي قتي ضد بدر أم مقاتية وحاول ما دعينا وحاول ما دعينا إن بشكة بشكة دين دينك دينك يك إبو قرآن تأو ما دعينا أو ودن كان ترمرك يقصو يقصو دوي وحاول ما دعينا إن أحمد بعدي هو اللي راه الأوير أو ما شاء الله يقصو دوي خير الله سيو إن يعني معقول ما نذكرته إن أنا فائزه لينك قتو لينك هذا كقتو غير تلاقي دكتور والي قال هم عندي لأنك ويك الجتان مرك الجتان حتى وقت جهد مصريان جهد مصريان لكن أنا فايزو نرشي لي يوحى أبهري جهد صومالي مو يوحى البابا أنا جو فيرنا بالأبن مو إنسان مو صومالي مو صومالي مو بالأبن مو وحى البابا فيرنا عن كصومالي أنا إذا نقي عن كصومالي إيجا بدل أنا فايزو كو كبتي فايزو وحائط لها وقبر صومالي عين حوق قنكا ciidanka Soomaaliyeed madaxooda uu qabtay kubaraasani calankaas ciidanka walaalay dadkayga ee difaaciisa amal ayaa maartay waa maartay wax uu qabtay maanta inay dhahdo lacag uu qaatay waxaan ku beenina wallahi oo ugu bilaa awtallaah ayaan ku dhahay waa dhaartay Soomaalida ay wax uga hawii aaminsiin way aaminsiin doonaan Iran waxa waxa xamaasadii aadi u badan tahay waxaan ahay saadiq qabyaaladiid naxbahay saadiq samafale wixii ugu dhacay Soomaali uma joojinay aniga qof walba walaal ama arko caawina waxa rabaa taariikhdu wax aan iga sheego waxa ahay samafale aniga samafale Soomaaliyeed lama aqaan laakiin hadda Soomaali bartay waxa dadka markaas ka yahay dhalinyarada aan oo aan garab qabtay maanta oo aan tiryani samafale aan u ahaa oo Soomaali mu ibil aadam aw caawinaay adduunku meel ugu wada yaqaan way joogaa maanta adduunku meel ugu way joogaa wada yaqaan okay en walaashii faa'iido waxaan u suntahay qof dibna tahay fariinta adag gaarsiinaya walaashii macaanay ilaaha ku caafiyo ka toobadkeen beenta aad sheegtay kelmad hal xabo beenta aad sheegtay ilaahay baa ku ciqaabay maanta aniga aad isku dambeysay waxaan ku ilaani kuma habaaray qalad kuma geli Soomaalima u dhiman aan ku dhahay xasuusatay Soomaalima kaaga taga wax walba adiga aad kalma sameyn karin mana sameyn doonin okay walaashii faa'iido waa inay ka toobadkeen hal beenta aad sheegtay een waxa jirto waxa jiro een faa'iido hooyadeed ah itqaan aniga adarkeeda ay qaano abtigeeda ay qaano walaalkeeda ay qaano maanta walaalkeeda ay qaano haddii xaq soo daahir doono waa walaal ay qaana een waxaan ka codso doonaa hooyo hawlul oo aniga dambisay oo aan maanta dibkaan u maray Soomaalima aan u maray hooyo hawlul waxaan ka codso doonaa hooyo waxaan ku bihi doonaa gabadhaadu waxa social media ka shaqtay ee beenta ii shaqtay ee dibaatada ee ii geysatay een waxaan dhigi doonaa hooyo kasoo raali gelin kasoo bixiya gabadha gabadhaada waay ala markaas ka ahayd in hal shay lacag aan ka qaadin $1,000 oo aniga adey ku soo gatay ee isiisay $1,000
iyo markii aan ani ayda kala tegayna lacag aan u hayay 540 euro waxaan ahayn anay faa'iido kama qabay. Subxaanallah, waxa aan faa'iido kama qabay. Okay, okay, faa'iido. Okay, waxaan u gudbaa marka arrimaha waxaan u gudbi doonaa. arrimaha waxaa ugu dubi doonaa maaragtay walaashay faa-iido iga codsatay. walaashay waxay iga codsatay waxyaabo badan. walaashay ani waa ogtahay, ayadana way ogtahay, dad badan way ogyihiin. walaashay waxay iga codsatay waxyaabo badan iga codsatay. waxyaabaha badan ee iga codsatay waxaa ka mid ahaa shaqsiya ahaan aniga ahaanteeda oo ayada aniga iga codsatay oo aan u awoodi waaya jiraan. haddii oo maaragtay runta laga hadlo, qof walba soomaaliyeed wuu fahmi karaa waxa anay iga codsatay faa'iida. faa'iida waxay iga codsatay in aan sii caawiyo oo aan sii joogo oo aan sii xanaaneeyo. subxaanallah, waxaa dhacday inaan u awoodi waayo faa'iido. walaalkaa maanta intan kuusoo qabtay, noloshiisa kuusoo horay, waxbarashiisa kuusoo horay, yaa wax walba uu ku geliyey, juhdi ku geliyey. maanta hadduu hal lahaato aad ka codsatid oo aad u awoodi weysid, dhibkeeda leedahay. faa'iido waxay iga codsatay in aan maaragtay sii caawiyo oo aan sii joogo, mana awoodeen. faa'iido aniga waxaa ugu baxay aan garabka u qabtay dad ilaahay subxaana qaadaray xoolbaba. alxamdulilah, maanta waa arkay. wallaahi inaana beenay sheegaynin, wallaahi inaana beenay sheegaynin. farxad ayaa la ilimeeyey, farxadaa la ilimeeyey, farxadaa la ilimeeyey. wallaahi billaahi tala farxadaa la ilmeeyey. farxadaa la ilmeeyey waxay tahay maalintii faa'iido ogolaashada la helay, fiisada la helay, iyo mar walba markii ka dambeyso markii natiijo fiican helo, farxadaa la ilmeeyey jiray. faa'iido way ogtahay, faa'iido way ogtahay inaa farxad la ilmeeyey jiray. waxaan ilaahay dartiis aan u sameeyey oo ilaahay la ogyahay wax igaga halaabaya madaxaniga iyo soomaali ma jeceel. soomaali adduunka meel walba ka joogaan way isku yimid, ani waa jeclahay. faa'iido wayna qawaysay inaan maaragtay aniga walba weliba xitaa mataqaana oo aan hadal toos aan dhihi karin ayaa maaragtay udan sheegtay. waxaan udan sheegtay waxaan dhaa walaalay macaane, mustaqbal ayaan u baahanahay, waxaan u baahanahay nolol. waxaan ahay aabe laba caruur leh, familah ayaana ahay. xitaa waan u sheegay, waxaan dhahay caruurtiida iyo familkayga ayaa wax igaaga baahan. anigoo codsi iga tahay walaalay macaane, ma sii wadi kari caawitaankaaga, iga raali noqo baliis. way faham weysay, waxaa wax walba la ogi tahay. faa'iido ay usoo dhawaanaysa mar walba ay tahay naxariisteeda. alxamdulilah, maanta waa qof bini aadan ah, naf la waaye bini aadan ah. way iga heli kartaa, way ijeclaa kartaa, way iga heli kartaa, way ijeclaa kartaa. laakiin maxay tahay waxaa u socdo? waa soomaalinimo iyo bini aadanimo iyo naxariis aan siinaayo. naxariista qof walba laguma beeray adduunka joogto, adduunka naxariis qof walba joogto laguma beerin. boqolka qofood waxaa laga yaabaa hal qofood ama laba qofood inuu naxariis badan yahay. faa'iido intaa ku naxariistay oo aan maaragtay xooggeyga ku siiyey, jurdigii ku siiyey, oo aan soomaalinimadeeda ku cadeeyey, oo aan jeclaa aogeed qabyaaladeeda iyo qabyaalada inaan necbahay faa'iido. yaa faa'iido waxay iga codsatay in aan sii caawiyo oo aan waddankan jarmalkan aan degnaado. waa u sheegay faa'iido. faa'iido aan sharciyaan leeyahay, italiya degena 10 sano yurub jooga, ma u baahni anay jarmal aan iska dhiigo, jarmalka inaan qaxooti ka dalbado no, ma u baahni. italiya degenahay, italiya aniga mataqaanaa hal sano aan noloshiida ku beere oo aan noloshiida kusoo baabi'iyey, amba aan dirbi seexdo ama nolo xum aan ku noolaado, xooggeyga maalaya iyo aqligeyga kartideeda baalaya iyo wadnimada iyo daacadnimada baa aniga maaragta aan maalaya faa'iido. dukumenti talyaan aan leeyahay, muu baahni sharci wax kale uma baahni aniga. darmarka mar hore imaalaha aan iska dhiibi lahaa, waxaa og asxaabtiida dhammaan adduunka meel walba ku jooganaa, ma u baahnin aan darmarka. dantaada iyo wax walbaba maaragtay adiga bartay inaa aan darmarka ana aan imaalo. waxaan kaa codsaday walaalay macaane, waxaan kaa codsaday in aan maaragtay kuu sii wadi karin, inaan sii wadi karin mataqaana caawitaankaaga aan maaragtay aan kaa codsaday. okay, waxaa kaloo jiro ilaahay baa idaacana wax walba ogtahay. faa'iido waa qof waxay ahayd oo dhibano ah barada bulshada maaragtay caanka ahayd, waxayna ku caan baxday hal caawiyo, hal caawiyo ku caan baxday. waa ogtihiin qof walba soomaaliya cid wax ka saaranta abeeraasi ma jirto.
waxaa dhacday faa-iido markii jarmalka imaaday ay xaaladeeda iskuu toostay oo aan dhib walba xalba aan u maray inay la murugooto dhibaatada haysata walaalaheed la dhashay walaalaheed raa hadalka waa lagu dheereeyey muhiimadda hadalada aad rabtiin waan soo haddan soo wadaa waan soo gabagabeynaa insha allah cabdubilahi ilaahdo soomaaliya warka iskama sheegto waxbaa jiro og okay waxaan ku warbari doonaa arrinta ah faa-iido iyo caawi aniga anigoo ku caawi laha maxaan kugu caawiya caawitaan intaa ka badan ma awooda aniga been ma sheegi kari runta ilaahay baa og intaasoo qofad caawi waxa ay daawanayso 4,100 ay daawanayso oo soomaalida ay daawanayaan wejigii ka dareema ka fahma inaan been sheegayo in kale faa-iido waxay dhahday faa-iido waa ogtihiin waa gabar ku caanbaxday in la caawiyo baraha bulshada lacag loogu aruuriyo faa-iido waa dhibaato badan ahay jirtay faa-iido way u baahnaa jirtay in lacag loo aruuriyo dad badanaa lacag usoo aruuriyey oo aan xasuusto oo aan si fiican u xasuusto wariye jamaal saciid oo aan xasuusto dhalinyaradii isku bahooday ee ay qeyri gelisay maanta hadaa keen joogi lahaa dhalinyaradaas inta koomba inta la qaato aan lacag soo aruuri dhihi lahaa dhalinyaradaas waxaan qeybaan ka geli lahaa lacag soo aruuri lahaa aniga hadda aan joogi lahaa adduunka maraykanka hay-adaha dowladda soomaaliya siyaasiyiin waxaan u mahadcelinaa xildhibaanada yuusuf kabaale ee xildhibaan la yihahda u mahadcelinaa waxaan u mahadcelinaa guddoomihii gobolkii hore hadalada way iskii keenayaan dadkii caawiyey faa-iido lacag siiyey lacagta sii jiray u qiiroo jiray ee mar walba u jirtay dhibaato u jirtay maxay mar walba u jirtay ee dhibaato u jirtay way baahneed way dhibaneed faa-iido way dhibaneed laakiin dhibkeeda waxaa ku jiray barnaamijyo kale oo karsanaa ku jiray idinka laakiin ma ogadeen laakiin calankaa soomaaliya been kama sheegi karo calankaa soomaaliya been kama sheegi karo qof walbaba nin walbaba soomaaliyeed nin walbaba soomaaliyeed qof walbaba soomaaliya bil-aadan ah $1 oo qalad oo been ah ugu maqaadin kari dad aniga ma u qaadin kari absolutely hadnarla hadar la-aan ay udhici rabto calankaa soomaaliyeed okay faa-iido waxay u dhahday walaashay codsi badan ay soo jeedsatay laakiin aniga kama yeelin mana ka yeeli dooni mana qaadi dooni absolutely marnaba ma qaadi dooni insha allah hadduu leerahdo faa-iido waxay dhahday markaan keenay oo aan murugadeeday oo dhibaatadeeda iyo farxaddeeda aan la wadaagay oo farxad aan helay faa-iido waxay keentay barnaamijka la i keenta aniga waa ii suurtageli waaye aniga waa ii cuntami waaye waxay dhahday waxaan la dhibaatoonaa walaalahay aa la dhibaatoonaa walaalkeed xitaa way isdagaasho yihiin walaalkeed waxay dhahday walaalkay cabdiqadar wiilkii caawi jiray subxaan allah oo xafaayadda iyo adduunka iyo wax walba ka qaadi jiray ka bedeli jiray adduunka dadka lasma ogo ya walaalkeed wuxuu rabay in mataqaanaa turkigo joogaa inuu mataqaanaa italiya doon loosoo raaco kusoo raaco doon turkiga kusoo baxdaa jirto soomaalida mukhalisiinta way ogyihiin ama dad walba way ogyihiin turkiga joogo ama qof walba soomaalida ogyahay turkiga joogo waxaa jirta doon markab kasoo baxo oo talyaaniga imaado oo lacag 6,500 lasa qaato walaalkeed ayadoo la dhiban oo la rafaadsan ayay haddana walaasheeda waxay ka dalbatay soomaaliya muqdisho waa la yaqaanaa firdowsa la dhahaa gariigay joogtaa ku xiran tahay gariigay ku xiran tahay walaasheed wax walbona waa arki doontiin soomaaliyey wax walba waa arki doontiin calanka soomaaliya igusoo dayqa wadaninimadeedana wax walba ku sheega waaye hal qof oo soomaaliya oo bili-aadan ah inaan aniga been ka sheego ama been aan ugu qaado maaha absolutely ma jirto mana dhicayso mana dhici doonto waan caddayn doonaa waana caddaynayaa aniga waa muhiim waa inaan caddeeyaa okay walaashay dhibkii oo haystay iyo murugadii way fahmi weysay markaa jarmalka keenay danteeda way gaartay barnaamijyo aad adag iyo hadalo oo maaragtay oo aad adag iyo dabeecad xumo iyo barnaamij ay dhahayso isdila aniga haddaad igu qalqaylisid iyo haddaad hadal igu soo celcelisid iyo warwaale macaali haddaad isdilaysa ilaahay subxaana qaadir ka cabso ilaahay ku daacanaayo haddaad isdisho haddaad isdisho adoo ilahay ku dila ergaasa igaaga xanaaqday intaasaan soo suursuureynaay aa u naxariisanaay oo ahayd qof dhiban hadal aan dhihi karo maanta ma jirto oo intaas lakiin maanta markay darma imaa danteeda awgaaray aan sameeyey way naqo weysay in aan faa-iido teeda aan u sameeyo waxay u dhahday faa-iido markay aan keenay waxay ii bilowday barnaamij muruurkan ah inay rabto walaalaheed inay lacag meel ugu keentay in weyso cabdiqadar wuu ogyahay
walaalkeed oo turkiga joogo oo rabo inuu mataqaana soo baxo ay soo wado oo maaragtay darmalka inta laimaado ku caawiyo ay ahayd way naqaweysay, ayadoo teeda haysato walaalkeed qatar oo la joogo ayaa waxaa kusoo dartay fiiso lagu soo siiyey muqdisho. walaasheed way caawinaysaa camal lagu soo siiyey fiiso aad turkiga imaado walaasheed. walaasheed isla markii bay baxday geriga aaday. marka waxaa aniga u dhahday walaala macaan waa dhibaataysanahay, dhib ba ay haysto, icaawi, waxaan rabaa in aan mataqaanaa dadka soomaaliyeed aday ku aaminsan yihiin, waxaan rabaa lacag inaa aruurino. waxaan dhahay lacagaa aruurinaynaa, maxaa waaye faa'iiso lacagtaa aruurinayno? waxaan ku dhahay waan ogahay, waa dareemi karaa inaad lacag u baahan tahay, laakiin waxaan ku yihi waa cusubnahane isbitaalka ku jirna bal jawaabta aan helno. waxaan u baahannahane sabab wiji aan lacag ku aruurinayna ii sheega, aan u dhahay aniga ay gedmayso oo aniga u aruurin doono sabab ii sheega, aan ku dhahay lacag aan ugu aruurinayo faa'iiso. waxay dhahday waxaana isbitaalka waa cusubnahane, dowladda jarmalka rejistareeda kuma jiri, waxaa u baahannahay dhakhaatiirta waxay idhahday inaad lacag u baahan tahay, inaad lacag u baahan tahay ii sheegeen. ana dhakhaatiirta waa la joogaa maanta, mas-uula ka ahay. waxaan ku yihi dhakhaatiirta lacag ma u baahno, haddii lacag u baahan yahin dhakhaatiirta waan ka warsugi doonaa warka cad inoo imaanaya, warka cad aanoo imaan doono aa ma aragtay aan ka warsugno dhakhaatiirta. dhakhaatiirta aan ka warsugno qaxootimaa lagu qaabilaa dadkan jarmalaa la yidhahdaa ayagaa ku qaabilaayeen, bal aan sugno. mar walba ay usoo celceli jirtay. markii dambe walaashay waxay samaysay inay sileef igu dhahdo waa ogtahay saadaqow cabdiqadara waxaan usoo tegay waddanka turkiga. cabdiqadar ayaa waddanka turkiga ugu soo tegay. walaashayaa griiga joogto, maanta lacag ma haayay. waxaan u baahanahay inaa ummadda soomaaliyeed oo aa ii geshid way ku aaminsan yihiin, nin soomaaliyaata maanta wadani ah wanaaggaaga ay barteen, qof oo maanta social media laga yaqaan qatay, bal wax ii samee. waxaan ku dhahay bal walaalay waxay sug anigoona isla markii hadal jawaab aa sii karin, ayadoo jawaab iga sugayso waxaan ku yiri maya aha maya mi qabataan ku yiri aniga walaalay macaane social media dad badanaa kugu xirnaa ku yiri maya. waxaan ku yiri dad waxaa taqaanaa oo asxaab fanaaniin ah, dad waxaa taqaanaa mataqaanaa siyaasiina, dad waxaa taqaanaa maarag social media caanka ah, dadkaas si hoosaasatay barnaamijkaaga uu dasheego ayaga lacag ha kuusoo aruuriyaan, walaalaha sidaas ugu diro. walaashaa griiga joogtaa way soo dhowdahay, ayada saas lacagta ha lagugu soo diro. ana waxaan ku yidhi dad soomaali inaa hortago ma dhihi doonaan, ku yidhi lacagaa u baahanahay, xitaa haddii aan aniga aan lacag ay jirto aan u baahanahay faiso ana lacag kuma weydiisteen lacagtii oo aniga mar lacagkaasoo qaadi lahaa, makaasoo qaadi lacag soomaali ma ilaa dadsidaan kugu keenay waa ogtahay. ya wax walbaba waa ogtahay faiso, maanta soomaaliya wax walba waa dareemi kartay maanta waxay tahay. waxaan u awoodi waayey codsigii faiso ee iga codsatay inaan dhaho jawaabtiida waxaan siiyey mayaan dhahay faiso maya, lagama yaaban dhahay in aan aniga dad soomaaliyeed been aan u sheego, dad soomaaliyeed soomaali inaan been u sheego lagama yaaban ku dhahay. walaalkaa iyo walaashaa ilaahay dadka asxaabtaada ay u maqan yihiin hagaarti booska aad sheegaysid boosaan gadanaa iyo waxyaabahaas iyo qabaca dhigaysa booska gado hadaa rabtid, laakiin aniga lacag ma aruurinayo. okay, arrinta oo maaragtay waxaa u gudbi doonaa soomaalida waxaa u malaynaa iisoo qoraxaa si aad u ogaatin xogtaas waxaa waaye hadalka xogaa haddaa boobsiinayan maaragtay ka raali naqa. anigu waa awoodi waaye soomaali u jirto inaan social media soo fadhiisto oo aan dhaho faa'iiso wadani ayaa lacag u baahanay hal aruuriyo, oo isbitaal caafimaadkeeda u baahan tahay ee hal aruuriyo, waan awoodi waaye aniga waa iga dhaadhici weysay faa'iiso markii dambeysa xumaane ii fidinaysay marka udo sheegtay oo danaheeda ee naqatay. okay, waxaa jirto barnaamij kale ah waxaan u bixiyey afka aan furanaa
أفكار فرنا قف كي فهمك رأي فهمي أفكار فرنا برامج شاهي فهيز إيكينته من أفكار فرنا مركز هذا أفكار فرنا محاكا وضعان كلها فهيزوي أفكار فرنا محاكا وضعان أوكي وعلى هذه وضن كان جرمال كوان مركي يقدم بيس أسكو دعي دونواي مركي يقدم بيس أسكو دعي دونواي فهيزا وحد هذه أفكار فرنا وحان وحكا شيغا دولة الصوماليا dowladda Soomaaliya ayaa wax ka sheegay horta een waxa dhacay baaritaankii bishii la waday waxa ka soo baxay xitaa raajitada oo ma taqaana ay Turkiga iyo Kenya iyo wax walba ka martay boorsadeeda ku gudatay raajitada dhaqaatiirtana ay qaaday way soo baareen scan iyo wax walba oo caafimaad dara la marsiiyay waxa laga helay infection laga helay iyo bacteria laga helay infection iyo bacteria laga helay waxaad waa laga nadiifiyay markii dab waxa la yiri in faa'iido waxna lagaama qabo karo waxna lagaama qabo karo faa'iido wax lagaama qabo karo inaad taagtid ilaahay ilaahay ha caafiyo wax lagaama qabo karo waa naxay muhiimadda aan wadanka aan u keenay waxay ahayd inay isbeddel uun ay hesho ee mar ilweyn ku istaagi doonto aan rajaynayo inay istaagto waxa la yiri waxna lagaama qabo karo waxna lagaama qabo karo markii wax lagaa qabo waa naxay waa murgoonay maalintii kadib ee waxay ii keentay barnaamijka afka aan furanay aniga waxaan ahaa walaalii maxaa afka furanaysaa maxaa kuu dhacay qadartan waa kuu dhacday ilaah kuu wixiyey boqolaalka fudud kaa lii taajiraa maanta nolol aan heli karin wax walbaba aan maanta awoodin maxaa afka ku furanaysaa maxaase kaa helaysan walaalii macaanay waa dhiban tahay ya waa dhiban tahay inuu ilaahay ku dhibka ku yareeyo waxaan ku yiri talooyinkiiga aan siinaya waxay social mediaan ka bax social mediaan ka bax ayaa taadu ku haysataa dhibkan iyo waxyaabahan joojiyay waxay dhahdo mucaarada isku bedelaa waxaan ku yiri mucaarada isku bedelaa maxaa ka wadaa waxay igu dhahday in aniga wax liiga qabo waayo waxaa mas-uuliyadeeda leh dowladda Soomaaliya waxaa mas-uuliyadeeda leh dowladda Soomaaliya aan waxa rabaa inaan ku eedeeyo ku dhaleeceeyo war waxaan ku yiri ilaahay subxaan qaadir ayaa kuu ilaahay subxaan qaadir ayaa ma aragtay kuu qoray inaa wax lagaa qaba karin ilaahay subxaan qaadir ayaa intaa kusoo dhameystay ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed maanta wixii kuu qabteen qof loo qabtay adduunka kuma noola dowladda Soomaaliya dowladdii hore ee maaragtay xasan sheekh wax weyna ku qabatay dowladda hadda farmaajo waxay ku qabatay wax badanay ku qabatay siyaasiyiinta soomaaliyeed waxbay ku qabteen xildhibaanada soomaaliyeed waxbay ku qabteen maanta qof wax walba adiga aa u baahnayd waa heshe faaiido ummadda soomaaliyeed wixii jira in loo sheego muhiimadda ay tahay loo baahan yahay aniga ma u baahna inaad dad ugu dartid aniga qofna lagu daro ma u baahna aniga shaqadeedu waxay ahayd ilaahay dartiis iyo soomaaliya inaan kugu caawiyo iyo dhalinyarnimo aniga ilaahay dartiis iyo soomaaliya dhalinyarnimo inaan kugu caawiyo faa'iido waxay u dhahday waxaan rabaa inaan afka furto oo dowladda soomaaliya aan dhaleeceeyo maya dhahay calankaas waxaan ku yiri waa dowladda soomaaliya calankaas dowladda soomaaliya matala أنا على كاسة مثلا أنا ما هي قف معارض ما هي قف ما هي أنا محافظ ما هي وحيابا عن صمالة أنا فيسبوك كل ورقة شيء وحيابا أنا هاي كين أروح عند هاي وح أسميك الصحابي راتي ما تفتح كوري سبحان الله أنا تاني شيء بدور بالفير شيء دقيستا صمالية يبل دقيستا واحد جروا واي واحد جرى واحد شيء بدون بلدجيستا فإذا واحد يقول هذا أنا ما أجينين ضدك الصومالية يا أصحاب تير أنتو كحرن ويحيو شيء كي جرتي إن أنا أنت على حد إن أنا سبحان الله بالفير شيء أصلا ما ذي ما آمين دونت إله بأن يقول داري ما آمين دونت دكر كي دكر تي يقول بلاود أي قبت أنا ما أجين دعاء أسكاها لغلوغ لو يجاب أول جرتي ويحيو جرتي ويعالو جرعة جرتي abuu ku jecla adduunka qof walba og xitaa cadeyn badan hayaa ma fahamtay laakiin ma rabi inaan soo bandhigo
مرأمنا صور بديك دوني وحا أكفاضو اسمانا أو وحا أكساهلا أو ولكن لقد شاء أو غاني ما فهمت سبحان الله بل وحي وحي يوضغة بالفير يا سكحة وكأن البدرة وحي البوء أو غاني لكن أنا حري سجري عطسك يدي ويين بو يعني فنتي أوكي سبحان الله بل وحي يوضغة أنتي أنا سومال لا ويسكو سمين سومال ويسكو سمين فنتات يعني waxay ugu dhaqantay dadku waxay u sheekeynaysaa dadku waxay u sheekeynaysaa saada jaceel oo ii imaado oo ii qaway oo ma aragtay aniga ugu imaaday oo ii jecel yahay saada saada waxa walba jecel oo ugu qabtay barnaamij ay ii keentay markii dambe oo aan ku kala tigi doono waxay dhahday waan ogahay inaa ii jeceshahay ya waan ogahay inaa ii jeceshahay laakiin aniga kuma rabi soomaali ma aamini kartiin halkaas waa markay rabtay inays afka furana oo marka ugu dambeysa waa war adiga afka furo adiga ku taala hadda afka furto ana afka kataba furaaday ma suurta ma dhici doonto inaan aniga soomaali ilaahay waxa aniga ilaahay dartiis bili aadnimo soomaalimo dhalinyarnimo hooyo soomaali oo laba caruura wadataa tahay oo dhiban laba caruura wadataa adhashay ya laba caruura dhashay dhiban intasaan kugu gurmadaan ku dhahay ma waxaa rabtaa in aan iga dhaadhicisid ya saadiq wuu jeclaa jeceelo waxay u qabtay soomaaliya inta dadka ee wax u sheegtay hadalkaas hadalkayga dhegaysta maskaxdiina ka shaqaysiiya wiilka maskaxdiina ka dhegaysiiya barnaamij waxay keentay ee dhahayso saadiq wuu jecel yahay saadiq jecel maaragtay meeshaan oo maaragtay maaragtay ugu keenay daday ka dhaadhicisay meelaha qaarkood ay ka dhahaysay aniga waxay u dhahday waan haayaa waan ii tusi doonaa screenshot aan ka haayaa iyo waxyaaba badan ay u dhaqantay udhahday waxay u dhahday saadiq waa i jecleyd waa i jeceshahay waana ku dhacay ma ku rabi haddana waxaan ku dhahay ma dadka soomaaliyeed mayaa rabtaa inaa ka gedid saadiq jeceelo uu keenay iyo ma aragtay aniga asagaa isfahanay ma dhacaysaan ku yidhi soomaalimaan kuu keenay bili aadnimaan kuu keenay wax walba oo aniga aan ahay naxariista ilaahay igu beertay oo aniga aan kugu abuuray ayaa aniga kugu keenay mana dhici doonto dowlad soomaaliyeed inaa magaca dowlad soomaaliyeed inaa wax ka sheegtid dadka ay dowladda ay ka dhalabaysay waa adigoo kale qayda ilaahay ayuu subxaana qaadir u toobad keen iskuna day inaa inta toobad keentid taaligelin aad bixisid toobadda ilaahay way furanta markaas ayaa maarag ana ku cafi doonaa hadda cafisa aga tahay laakiin hal eray oo shay ah oo aniga ah aana ku dhihin amba aana ay ii qalmi haddaa iga qaadatay haddaa ii sheegtid ala dhib qobaaya adiga ilaahay ayaa maarag aan kugu deynaa waxay u dhahday faaido waxay dhahday saadab taal naqda xamaasada iga badatay maaragtay aniga dhan si kale ahay okay faaiso way dhici weysay dad badan way gadmi waaya sheekada ay wadatay way badalatay sheekada markaas waxay dhahda afkan furanaa afka furan ma kartay u dhahday waxaan dhahda afka furatid oo aad dhahdid saadiq soomaalimo iguma keenine jecelo igu qabo oo igu keene amba iguurso aniga waan ku guursaday mustaqbalkayga iyo nolosheyda iyo caruurteyda yaa u maqan caruurteyda aniga war waxa ah aniga labada November ilaa abta now nolosheydan aan u istaajiyey faa'iida aniga waxaan ugu istaajiyey soomaalimo iyo calankaa soomaalida aan maarata aan u istaajiyey aan ugu istaagay maanta alxamdulillah wiil dhaleyra ahay oo waxna aan ka maqneyn oo xaqiisa daacadnimadiisa maxo mar walba oo ku meel maraayo waa dhici weysay in aan faa'iido ee iga ogolaato aan faa'iido aan ka ogolaado in ay aan yacni oo aan aroo qaabitaan ah oo aan nolosha waa ii suurtagelin weysay markaasa waxay u dhahday
كلتو جرابكيل ايا حمادي و اوغهاني فايز ولا شيء جرابكيل اديغو ديبان ايا ديب بدن تاهي ومد انت كنت تقانو وي كنت تقانو وي كسو برتي قفك عاد برتي ديب اوغو ملابني سوى كو اوغنان اني اوغه ما انت انا اني غاسو حنيك شيء اوكي فايزو مركي دالي افكا فرو afka furo marka dad afkan furana ana adahay afka furo ma kartid afka furo ma furo kartid marka adahay waxa ay keenta barnaamij ah in ay mataqaana ay dhahayso muqalisa ahayd lacag 8,000 ay qaadatay waa lacag 8,000 oo ay qarash ku baxay waa 6,000 qarash ku baxay 2,000 ku darsatay lacag ay qaadatay dhahay war aan lacag ama qaadato subhanallah sideed kun aan ka qaatana lacag yurubtan lagu imaa adduunka laga og yahay adduunka ayaa laga og yahay lacag aan ka ma qaadan faa'iido meesha ku jirto kaamka aad ku jirto shacabka soomaali aan way yaqaanaan oo meesha ayda faa'iidada ay ku jirto way soo bartay waligii wax walbaba oo soomaalima ay ku jirto aniga been kuma sheegi karo waxaan rajaynayaa inaad mar walba matqaana aad ogaataan oo aad ogaataan ee dhahay faa'iido afkan furana afka furo ma kartid faa'iido alaa dhibaatay islamaanta dhibana tusbiix suu ilaahay subxaan qaadira oo ilaahay bare waxyaabaha aawadid dadka snapchatkaaga dadka kaala socdo waa dareemi kartaa soomaali snapchatka kaala socoto waxyaabaha ku samaynaysid ilaahay bare waxyaabahaa sameed ka toobadkeen beenta ayaa abuurt ka toobadkeen aan afka furo maayo dadka soomaaliyeed oo kusoo dhagaray oo beentkaa soo dhaadhiciyey oo kugul soo teliyey muqalis ka dhig mana qana aan muqalis xaqa soomaa xaqa ayaa ii helinaa aniga idaacadnimadii ay helinayso ma fahamtay wax walbana waxay tahay waa inaad ogaataa muhiimaddu waxay tahay wax walba waxay tahay muhiimadu waxay tahay inaan u sheego soomaalida aanu maartay mataqaana aan soo dulmaro ayaan u baahanahay ko faa'iido shaqsi ah waxay iga dalbatay in aan maaragtay sii caawiyo ee rabto in aan nolol aan la wadaago waa isfahm weyne waa qof aada u dhib badan waa qof taali noqdo xer dadka soomaaliyeed ina aanan qiyaami karin dadka soomaaliyeed ina aanan qiyaami karin oo aan walaalaheed oo griiga iyo turkiga kala jooga soomaaliya waa ogaa doonteen waa ogaa doonteen waxaa laga yaabaa hadda inay daawanayaan laga yaabaa dad griiga jooga ama dad turkiga jooga inay daawanayaan jiraan walaalkeed turkiga jooga griigana midaa joogo lacag ana uma aroori kari soomaalina been uma sheegi kari lacag uma aroori kari soomaalina been uma sheegi kari wiil soomaali nis qof soomaaliyeed oo aan dhaho maanta lagama yaabaayo lacag aruuri in aan lacag aruuriyo ma jirto okay faa'iido ana waxaan u ahaa dhibana u ahaa faa'iido sharci ayaa dhibana ahayd waxaan noqday dhibane oo bil iyo bar maaragtay ku jiray meel oo xiro ah oo kaam ah meel xero aan kaama ku jiray oo aan ka codsanayo oo aan dhahaayo waddanka aanu qaxooti kama rabin qaxooti ma rabin ma u baahnayn markaa faa'iido soo gelinayay aniga xuduudkaa nagula qabtay booliskaa na qabtay waa soo galnay waan isu wada diwaangelinaa ani ayada faa'iido booliska ayaa meesha oo wuxuuna keenay wuxuuna keenay booliska ayaa wuxuuna keenay maaragtay xerada qaxootiga ee motion ku taalo qof walba taqaano waxaa la yidhahdaa calama badne faa'iidona marka ii keenta barnaamijka ah lacagii aruuri taasaan isku khilaafnay taasaan isku khilaafnay kadibna way naqabaysay in aan mataqaanaa aniga ee ii suurdagno iyo barnaamijka dowladaan dhaleeceynaa markaasaa waxaan ku yidhi mayaan ku dhahay dowladda jarmalka anay kama codsan qaxooti faa'iida qaxooti ka codsatay sharciga waxa la sheegi doono
ورقلها صاحا يعني وأنا كحوتر منها كديدة ورقضة ورقضة كحوتر منها كديدة يا واد بطقي قناة يا قانو مقع المشهد بطقي قانو ورقضة ورقضة كحوتر منها كديدة يا واد كجرمك وأنا حايا وما تنتهين شرعي يعني يوروبيا أنا هيستا وطرياني أه مو بهنا أنا كحوتي قفكر أبو أخريك أنا صومالي كو وما تستاسوها marka ii soo weeyso ina faa'iido aan u sameeyo lacago aruriyo ee igor maad ee dhaalo dowlad Soomaaliya dhaleeceena barnaamij ay keento oo aan ka diiday waa faham waayay waa ka tagay dibka soo bilaawday waan ogaa faa'iido dadka been u soo sheegay dhahay afka furo dowlad Soomaaliya dhaleecay dadka saday bay ku sheegeen dowladu shalay wax walba ku soo qabatay oo noloshaada soo badbaadisay war dowladu magac dowladu waxa waayay waa wax muhiim ah waa yani ka hasbixin masuuliyiin iyo siyaasiin iyo xaalay ka hasbixin yani ka hasbixin yana ogaada Soomaaliya waxa ogaada okay warqadan sawirka ta ku dhigan sawirka ku dhigan waa warqad ariga bil iyo bar aan maxkamad iyo dacwad aan sameynayo waa Soomaaliya warqadas wax cadeyn lama hayo cadeyn aanad jirto حواس إيه من فهمت تاسوح إيه هاد تاسوح إيه هاد قحوتي أنا مربي صوت مربي أيضا قحوتي إيه هاد قطاس شرع يربي أنا حسب خلاني عليك الحمد لله دلال دار أسمي الحمد لله ويقول فلان تعالي أنت عندك سوامري يتلاني عندك جناح وعند جناح بارما أصحابنا لا تقارن إن وحق هني قدوميها دلير ذا إيه مجالس بارما هاي قفل بوي قانا Soomaalida tiryani ma daay caawiya Soomaalida waxa bil'aadinka xitaa bil'aadinka iska day Soomaali ajaanibta Afghanistanka imaarati dadka dhan caawin jiray mubahnaanish ana mubahna sharci darmada waxna igum soo gelin inta sasam dawliga ala dalmas kama deeyeen fa inda markay ay barnaamij ii keentay ana waxaan ku dhahay darmada qaxootiga kuma codsan darmada xitaa ogaha warqada ay dhahay waa kana qaxootiga isku dhiib law isbuul ee waxay ugu tuugayaan dhuxuuta qaxootu isku dhiib ana waxa dhahay may waa ma tantiin meel ay ugu hayeen kadib waxa dhacay faa'iido inay xajabaad ii keento soo laalo waa bil kor xajabaad ii keentay oo ina heeso sideed kun ay qaadatay mukhalisaad tahay waxaan rabaa adiga isku badnaa is ilaali waa yaa subhanallah dadkii u tagtay waxay gadeysaa dadkii u tagtay way joogaan way qaanaan waxaan ka codsanaa inay runta ka hadlaan waa dadii sidoo kale lacag uga qaatay muqaliso aha ma aha muqalisare wadani Soomaalida ahay sadaqad aan diin waxyaabaha rabta marka u sameey waayay ee dad kale ay soo qaadanaysay dadka kale rufyaalinta naceeb inay wadankeena hagaago waa la yaqaanaa ma dhahay aniga saasa ma dhahay wadankeena dadkii ee nabad ay ka dhalaweysay waa la yaqaanaa calanka soomaaliya aan inaan qiyaamo macquul maaha wadani maxaa waanay dowlad soomaaliya inaan dayco dowlad soomaaliya dowlad diidan waa jeclaa mucaarad ma ahaanay mana noqdo mucaarad qabiilna ma aragtay dowlad walbaba imaado qabiilku ma taageeraa magaciisa hadda qabaaldida lahaa madaxdii shalay tagtay inta garaadsanay madax walba imaanaysa ana madaxdayda ahayn waa jeclaa tan ma aragtay waa madaxdeeda waxa arheel yaalay aniga mowqif aan leeyahay ciddan doon aan soo jeedo waxa doon aan ahaada aniga waa ina aad dowladdii aysnaada aan calanka soomaalida aan difaacaanay faa'iido way suurtagali weysay inaan waxay rabtaa aan u sameeyo marka aan waxay rabtaa u sameeyo ee weysay ay waxyaabo badan ugu dhaqantay waddankan Jarmalka waxaan joogaa laba bil kuwaala joogaa bil iyo bar dhibana ahaa dadka Soomaaliyeed waxaan dhahay ceebteeda banaanka keenin waa qof dhibana ahay ceebteeda banaanka keenin ceebteeda aan qarinahay warqadaas aa u jeedaan qof walbaa yaqaano 24 bisha waddanka Jarmalka dowladda marka aan ka diiday qaxootinimadii aan ka diiday
ay ogaatay waddanka jarmalka waxay dhahday waddanka iskaaga bax, waddanka iskaaga bax. Waayo waxaan ku dhahay waxay ugu xojeeyeen inaan tigid soo goosto. Waa kanaa ajansiyada oo kale ujeedaan wadaha mugla cadalta. Waa kanaa tigidkaas waxaa dhacday faa-iido inay soo wacday dhahda muqalis aa tahay barnaamij inaad waqto anigoo jarmalka oo dhahay qaxooti dalbo may dhahayaan aa barnaamij markay ii dhahday faa-iido muqalis aa tahay 800 ay qaadato markay dhahday waaga ugu bari waa murugooda waa rafaaday dad yaroo kooban oo walaalahay ah oo ka mid yahay cabdiraxmaan saahil ama saahil maxamed ayaa ila murugooda walaalkeed mar walba uu maaragtay dhiirgeli jiray. Gabar waxaa jirta soomaaliyeed oo walaashay ah oo xushmad sharaf u ahaa oo mar walba dhibka ila qaybsan jirtay intaa meesha xerada ama meesha aan ku jiray xerada. Inta lagu soo bedelaa waxaa la keenay meel dadka nolosha ka dhacdo ah in lagu soo xalay noqotay. Waxaa dhibka ila dareemay ila qaybsaday walaashay Amal Baalo, waa maadsantaa walaashay. Waxaa dhibka ila qaybsaday gabdho badan ama wiilal badan oo aan u sheegtay mar walba dhihi jiray iisoo duceeya walaalayaal macaan waa ila murugateen ducadiin ilaahay wabi aqbale ma soo koobi karo waa mahadsantiin dhammaantiiniba. Waxaa dhacday faa-iido inay igu dhahdo isku badmaa xabsiga gelaysaa, xabsiga gelaysaa. Waxaan ku yidhi aniga wax walbaba sharci ah oo aqaanaan ku yidhi waddanka Yurub 10 sanaa joogaan ku yidhi sharcigana ma aragtay adiga wax walba igu maxaynaysid subxaanallah. Bal waxay ku dhaqantay bal ku fikirtay bal fiiriya. 4 maalin kadib niman ay imaadeen oo sukuurad iyo bolis kugu jiraan. Nimankii sukuuradka xoog anoo jeefa xoog waxa xusuusta subaxay ahayd 11:00 subaxnimo xoog aligee kadiyay subaxnimo axoog layaa kaliyay sukuuradkii ayagoo maaragtay oo idirdilaya ayagoo ihriir gaabinaya oo idirayaan waa yaa maxaa dhacay war maxaa dhacay dhihi maayo may la hadli karaan luqadda ma aqaane waa lii waxaa lii geeyay meelaa liigu soo xiray 10 saacadood aa meel ku jiraan aniga 10 saacadood oo aan meesha aan ku jiray salaa istiqaasa ku dukaday ilaahay baa tala saartay hadaladeedaan diyaarsaday su-aalaa lii weydiiyey su-aalo oo aan tuhmi karo inay faa-iido ee ugu maleegtay ayaa ma aragtay lii weydiiyey su-aalihaa ka jawaabay isla markii waxaa la yidhi waa maadsantaa iska bax meesheedii xerada lagu soo celiyey xeradaa laga waday waxaa lii geeyey meel isbaashfood lahaa isbaashfoodta markaan tegay dad soomaaliyaad jooga ogyihiin xeradaas baa soo mara aniga waa xero kama waaye oo la yaqaano xeradii meel dhulka hoosteeda dadka qaxootiga lagu soo dhaweeyo qaabil waa sar waa dabaqo sare waayo oo dadka deegaan looga dhigo qaxootiga dadka qaxootiga dalbada ayaa lagu caawiyaa meel waa meel dhulka hoostiisa oo meel xabsi ay jirto oo xero laga dhiga waayo hal xabo beena ma sheega aniga soomaalida waxay social media la wareegaysa iyo waxyaabahaas iyo xeryaa saadiqi ani ma xirni laakiin dhibaa la kulmay mucjisaan la kulmay. Faa-iido meeshaa la geeyey markay meesha la geeyey qolada qaxootiga ay waceen waxay dhaheen walaalo macaano osfisa waxay dhaheen osfis waxaa lahaa jirta marka waxay dhaheen meesha markay xerada la geeyey osfisa lagu sameynaa mayaan ku dhaha osfis ma rabi anaga sidee osfis lagu sameynaa caafimaada laga qaadaa kaar oo maaragtay waxaa jiro oo cuntada lagu cuno dadka spanish ford joogo xeradaas kaam ku jiro way ogyihiin. Waxaan ku yidhi waa maadsan tihiin ana meeshaa sababta lagu keena ubahaana maxay tahay waa meesha faa-iido joogtaa lay transfer lay geeyey waxaan dhahay anigu qaxootin muu baahnay qaxootin ma dalban meeshaa maxaa lagu keenay naag waxaa lagu keenay xoolaha luqada talyaanay taqaano naagtaa la hadlay naagtaa waxay ii sheegtay in ay ida hayso naagtaad maxaa ugu carareysaa gabadhaan waxaan ku yidhi naagtaa aniga maaragtay sharcigaasaan soo kala bixiyaan kuwa sharcigaasaan soo kala bixiyay.
sharcigaas ayaan soo kala bixiyey. naagta marka ayada xogteeda ma ogeyn, dadka mas-uuliyiinta ka sare u tagtay, waxaa la yidhi ninkan wiilkan waxa ku haysataa waa qalab, waxbati waddankan igama ahan. su-aalaha lasoo weydiiyey wuu kusoo jawaabay, sharcigiisa yaallah iniga wiilkan baxo. alxamdulilah, maalintii ku farxadda badneyd waay. waxay dhaheen dokumentigaaga motionuu yaalaa, motiona lagaaga soo diraa, wuxuu imaanaa isniintu imaanaa, iska sug. isniintu imaanay sharcigayga, nimanka waxay dhaheen nagana aan nabo intaa kuu geysanay, waa maadsan tahay, su-aalihii waa naga jawaabtay, qaxootinima rabtid, waxaad samaysaa ay dhaheen, waxaad samaysaa ay u dhaheen tigid soo goos oo talyaani ah, kadib noo imaa sharcigaa kusiinaynaa. waan xasuustaa wiil la yidhaahdo icaawiyey oo faa'iido isyaqaanaan, berkamaan social media waa laga yaabaa inuu imaado uu daawanayo. wiilkii adhaa walaalo magaalada kalama aqaanay, bal iwad ajensiyaha ii wad ee tigidkii ila soo jar. lacag waxaan haysta 40 euro haysta, wallaahi billahi tallah, wallaahi aan dhah, wallaahi waa soomana, waa ilaahay baa idaalacanaayo. 40 euro haystay wiilkan. waxaan dhaha saaxiibu lacalaana ay haysay lacag ma heli karaa. wuxuu dhaha saaxiibu lacag ma haystay, waan yaabay. tigidku waxaa ku jirta aan waayo, subxaana allah, wiilkaas way maqlaa, wuu ogyahay. tigidku waxaa ku jirta aan waayo, tigidku waxaa ku jirto oo italy kulabtaan waayo, lacagta gacanteedi kuma jirin. tigidkii wiilkii 40 euro haystay, tigidkii 41 euro, 1 euro waay. tigidkaa meeshii markaa aan kusoo qaatay waa imaaday, dadkii aan imaaday waxaan ku yihi waa kanaa tigidkii dokumentigii haystay. walaa ninkii wuxuu dhahay warqadaanoo isoo qoray, warqadaanoo isoo qoray ninkii isiiyey wax lagu haysta ma lahan, master waa fasaxan tahay. warqadan ku siiyey wuxuu yidhi waddanka waa uga bixi kartaa ilaa fasuuxa 24 bisha. sidaa aan ma aragta tikitki soo goostaa aniga, soo baxay dokumentiga na soo siiyey. intaasoo dhan dhib ba haystay, wax walbaa soo maray, ma aragtay ma wax walba ugu dhaca dhib dan waa dhaqay, waa iska leeta waxbale dhib ugu dhacay, ma sheegay sheegay. faa'iido waxay samaysay, waxay dhahday social media hadaaya ka maqlaayo wuu isoo wacay, wuu ila hadlay, lama hadlay, subxaanallah, been ha sheegin, cadeema xitaa waa naysii karaa. faa'iido xilliga ugu dambeysay bil ka hor aan faa'iido labadeeda ciwaan aan ka blogreeyey, whatsappkee ka blogreeyey, imowgaan ka blogreeyey. waxay samaysay cadeen aan ihaaya, waxay samaysay in ay mataqaanaa fiibarkeeda, yaa fiibarkeeda social media ma taqaano, facebook magaca faa'iido wadanaa loogu qoray, saana life loo galaa, aa dadka wax loo weydiistaa, istragadka saana heesaha fiidigu looga iskaaga duubaa, biskiliya baratay, waa ka aqal badanaa social media, waa u aqal badanahay. 2008 aan isticmaalaya aniga, iyo 2010 2009 isticmaalaya social media, ma ogo ayada marka facebook bada, facebook badanaa isa samaysatay. marka arko anigoo og inay ayad tahay aan la hadlaya, marka markay xogta isiiso ayaan blogreynaya. marka naf facebookaasa nafta igu keentaba, goor may ugu dambeysay ana faa'iido, bil i bar dhibanaa u ahaa. bil i bar dhibanaa u ahaa, waxaan isdhahaa marka ceebta qari ilaasha qoftan ayada iswaddo fufurteeda iyo beenteeda iyo wixeeda ayadaa iswado, fufurteeda dhibkeeda ayadaa iswado. waxay samayn jirtay beedka bliis waana barya 11,000 aad tihiin, 11,600 aad daawanayso, 11,600 boobsiiya taga beedkeeda booqda faa'iido wadani. waxaa ku qoran tagtayayaa ku tabay, subxaanallah, bal fiiri aniga igu leedahay tagtayayaa ku tabay. adduunka waxaa la ogaa bir i bar oo aan dhibanaa u ahaa dhaga hadal iyo waxyaabo badan ay samayn jirtay. waxaasoo dhan aqal qashoda waa dhibad, waxaad dhaa waa dhiban tahay dhibkeeda habaxdheen, yaa
سكرين شوت وحاس وحي صدقت البوستيب انا صدقت بوستيب انا صدقت ولو بيها دات كذا انا او بوستيب انا صدقت يا انا وحي ولا ما تقانا والله تلف كان قد كل دروان انتو سلواني اخر الله وحي صدقت يعني ان هنك رجع وحبو قبطا هذو قبطا وما ارتي وحبو قبطا سواي على علم اي على وشان الحرو سبحان الله قرآن وكوم على علاية كوم على علاية يا بوست ياشاس داتكو ويابين مركز صادق تبوست ياس قبل اس ولو جوابي داتكو سوما لو جوابي واحد يلي واقنها صادقة اوضا حالردان صادق حالردان اوضا اي حبتا لا كيليسا واحد صادق تي بوستي قبيلكو عانيسو ايه دهنسو داتكا ايا ايوحي يا سبحان الله انا واحد قبيل انا كهلا اما قبيل اي اذا كنت قلت انا شيء انا مجعي سؤال قبيلة دي لا قبيلة قبيلة انا امارة اكفر بعدا والله لو ايه وما سنتهين انا هذا الحمد لله وحي قهلا يسمجرو ايه الهي قلاص في قبل صومالين ولا شيء اي امارة حافظ دي اما تكو اهي مدام اموشن جو عن قناع جوغو oo aan maanta gaaladii gacantooda soo baxay oo aan ku meel gaar ahay walaashayna magaceeda sheegay ma ribi waa maasan tahay ee tigidka saar ee jiran waxaan safar ku ahay insha Allah mar dhawaan bixi doonaa adoo Ilaahay raado en waxaan rajaynayaa insha Allah inaan dadka asxaabtiida ee xogtiida inaan si fiican u fahmeen en haa iyo sabra haana dad xoga xamaasada iga badan en waxaan ahaa qof wuxuu adduunka waxa ugu xun laba waxa ugu xun لابا ولا حد انت نوشر سكيل عليه انا بيشتي كو ادونكو حقوق انا بيشتي لابا قفك وفو اهين ان لغا ديغو انا ما انتو حق اهين لغا مريك رو يا وحا اهين لغا مريك رو فإذو انا لعك مغالان وحا نيغا عطد دونا اي دعي دونتو يا هو يصول مالي دوا انيغا ايغا مهيل نسو هو يدين حلو ويدينا عن العك قاتل فايزة سبحان الله كما قال العك عن البعيدو يا ما انت هدي ده هدي ما انت هدي ده هدي كعال ايو وحيابو ايو برامش اي كنت او حقوقة وتقرت انا دفك سومال ابان او درجيو وان دول سومال انا لعي مدى لعينا دول سومال انا حبيقة مانا دول سومالي دول ديدواني دول دول بوسومي دول ديدواني يا اوكي waxa jirta dawladda xasan sheekh gabadhan sida la ogyahay social media waa lagu wadaa ya dawladda xasan sheekh oo gudoomiye madal oo kamid ah gabadhan aad u soo galo qabteen inta soo dhan oo wax soo qabtay gabadhan oo mahad celinna laakiin gabadhan lama ogeyn waxa tahay laakiin shacabka Soomaalida oo ogaada waxa tahay gabadhan ogaada ina dhici doonin wax lacag ah been inay ku aruursato ay rabto ma dhici doonto ma dhacayso shacabka Soomaalidana intaas aan wax dejinaa anigana ma tahay wiil dhalinyaro ah maanta haddii aan wax haysto iyo hadaan wax haysanin xoog aan leeyahay aniga nolosheyda iyo mustaqbalkeygana ma aragtay wixii ka dambeeya wixii ka dambeeya isbuuc dambo ma raaci doonaa aniga فإذا لو حنيش لقانا فإذا أن أقوه قيلين أو أن أي إذا قفتي أي إبضا إيه ملكتي إلهي إذا قفتا أنا شخصي أنتي إذا إبو البوضي قاري وحو أقوه قاري مقع على صوماليا أنا كصومالي أنا فإذا أقوه شيء ما أنت أكلت قيني وعقتا إذا وحنكو إذا أنا كصومالي أنا وقبي مدونا وانا كمانا والله أنا سبينا أنا كصومالي وقبي مانا بات صومالي بينهم مشيقا وما سنتين وحربا إن أن سوقب قبيري أو أن قطع كبحو فحانو ملينا إن شاء الله إن هاي سوقرا هاي سوقرا هذه هذا الذي أو الفانتان حماسة إذا سيدك نحت أمه الله لكن وحادي عدون إن شاء الله مركل إن سوقل دونه سفراء هاي وحاني قعد صنا إن يسود دعيسان إن إلهي وحادي بأي توسن إن وعنتي ضد بضن أو تلافن يصوب عاجرو إن ضد علي إيبو تاجرو أو تلافك إيقاقا حجبي حد ما أحد وأيان لحظة سواء فإذا صدرتوا أوه عليه ضدك إذا صدرتوا ف
فإذا وحيت أودنتين إذنك أودنتين إذنك وحاست أنا قعد أيها دا عبد المدين إن رشي إنتو قاتين أيها دا تكاسا فإذذي أوحيت أودنتين يا كل صوماليا حطو صوماليا هم دودو وحول بابا معرفي وحن تجينا إن أنا معرفي فيزيغان أتفانتين وحيامه وقالله dadka raba inay aniga iga been abuurtaan ee faa'iido ee wax beben kara ku siiyaan way akad wana wax yihiin wax walba ma arkaa dhacaan aan ma harba bismillaah marka insha Allah aan fursad aan siiyarba asxaabtiina ama shacabka Soomaali ama walaalaneega hadalkayga ma faanteen hada hadii faanteen suuday waa faan hadalkayga waxaanu maleynaa inaan hadalkayga fahanteen su'aal walba inshaa Allah ku jawaabi doonaa duleenaado xasan godax walaalkay soo gabagabey inshaa Allah soo gabagabey doonaa marka waa maadsan tihiin waxaan rabaa walaalahayga shacabka Soomaaliyeed oo mar walba ii duceeyay ana waxaan u baahanahay ducadiina waxaan igaga baahanahay inaad garab isiisaan oo aad garab igu siisaan Soomaaliyo Soomaaliyo inaad garab igu siisaan oo aad igarab istaagtaan een wixii dib wado ama wixii qas wado ama wixii rabo in aniga dib igu soo maleeyaan sharci aan wax lagu heystaa mana dhici doonto wax walba ma aragtay adduunka sharciyada saa lagu kala hormaray sharciyada sharciyada lagu kala aan lagu kala bixi doonaa waxaan rajaynayaa inaad wax la fahantaan isku day inaad ma aragtay aad ma taqaanaa een hadalkayga aad fahantaan waa maadsan tihiin kun iyo kun jeer waxaan rabaa marka insha Allah inaa maartay su'aalaha aad rabtay inaa i weydiisan waa i weydiin waa i weydiin kartaan ana waxa ku leeyahay wixii u dhacay way u dhaceen waxaana u dhaceen Soomaali macalinka Soomaaliyeed ugu dhaceen markii hore waxaan aragtay anigu waa aqaan gabadhan ee social media ka hadlayso oo mar walba ma taqaana ee ka qeylinayso marna ay qeylinayso dhig jirtay wax eedi jirtay buuq qeyl wada jirtay marna ayadoo dhibaataysan calosh igdi jirtay waa jirtaa wax walba uu ugu dhacay calanka Soomaaliya uu dhacay calanka Soomaaliya intuu jirana qof Soomaaliyeed qabiil ma aqaanay Soomaali adduunka meel walba ka joogto wixii muslimna Soomaali dareemi kara wixii tahay ayaa ay qaanay waxaan u mahadcelinaa dhammaan asxaabtiida walaalahayga wiilasha gabdhaha dhammaantood oo i dhiirigeliyay waan ka raali gelinaa insha Allah uu ila xiraado waan mahadsantihiin walaalkay walaashay sareeyo waxyaabaha waxay weydiisay 10,000 oo Canada ku tagto weydiisay bismillaah subhanallah Canada maxaa iga jira aniga Canada sheegay sumcada Canada maxaa waa mid ka 10,000 maxaa taa 10,000 oo weydiistay ee aroor idahay ma iskeeni karto 10,000 ee aroor idahay war lacagta aan ka qaatay ee sheegayso 13,000 oo like lugata taas maan ka qaata abro maan tuu di saaka abro marka aanay 10,000 ay leedahay way u qaatay subhanallah bal ka waran ala ma tintihin Soomaaliya mar walba waxa waa Soomaali wax aana dhici karin ma igu dhacayaan ay insha Allah dhuleeraal mar dhan safar ahay safarkii inuu Ilaahay imaad qaanaa ugu guuleeyay isoo ducee waa maatati mar walba ma aragtay xaaladdeeda xogteeda ma aragtay waa la socon doontaa insha Allah haddii Ilaahay raado waxaan u mahadcelinaa dhammaan intii Soomaaliyeed ma aragtay walaashii gabadhaas dhiban faa'iido ah soo garab qabatay Soomaalimo iyo bil aadnimo iyo insaanimo ay ugu bixiyeen qarashkii ay ugu bixiyeen
وهو ما علينا وهو ما علينا دولت سومالا وما علينا قبل قرب قرب استاجي استاجين وهو ما علينا وري سلمان جمال او ما عرفتي نلي قانا او ما عرفتي قبل فايزان لو بري انا ما قال امد سوماليه سلمان جمال انا بري ولا سلمان جمال ارميه وعبد اللهودي دمات كده انا لحاله ودمستري الى السعود دمستري وحول بنا وكاسا وما سنتين وعما تنتهين ولا الكي ولا ليش يا خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام.